ayaxan oo ka soo tallaabay dhanka xeebaha ayaa badankiis ka yimid dalka aan dariska nahay ee Yemen. raxantan ayaxa ayaa ku soconaya xawaare dheereeya oo dhanka hawada ah iyagoo beegsanaya beeraha iyo dhulka uu ka muuqdo naqa. saacado kadib waxa deegaanadii uu ku degay ay noqonayaan meelo aan naq badan ka muuqan. wuxuu haddana abaaraya meelo kale oo naq ama beero ku yaalaan. beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba labada waa uu saameeyay. saameyn badan buu geystay beerihii iyo daaqsimadii aad iyo aad buu u waxyeeleeyay. hadda anaga qayb ayaan ugu saarsan laakiin badankiisa xooga wuxuu aaday galmudug oo hadda ilaa maxaas meesha la yiraahdo ayaa laga qeylinayo lagu joogaa. runtiina waa aafo guurguuraysa gobolladoo dhan uu ku safidaya hadda sida ay muuqata Somaliland qaybteed sida meelo badan oo hadda la sheegayo gobollada Soomaaliya oo dhan halkaas waxa madawna ku saafaafaya. beeraley iyo xoolo dhaqato aan kula kulanay deegaano ka mid ah meelaha ayaxa dhibaatada ku hayo ayaa u sheegay VOA in saameyn xoogan uu u geystay naqa iyo dhul beereedka. kol aanu intii nolosheeda ahayd ma arag mana maqal ayax saasa ilaa in 30 kilomitir ka badan waa ayaxa waan socon ama 40 kilomitir ka badan ayaxaas waan haynay meel dhiman ilbirqsiyo inuu isoo ka duulay banaanaada mooyaane ma arkasidba meel dhiman waa ka tayay waa weyn yahay waa wax weyn waa ka tira badan yahay midabkiisiba maaha kii hore wuxuu ahaa wax yar oo fudud wuxuu ahaa wax yar oo tan yar oo hada lacala markuu meeshu ku dago aan denaqa ka dhamaysanayno xoolahan waxba saas yeelayn. su'aalo qofkii filayay inuu soo goodalag dhan $20,000 maanta uga soo go'ay mayso $1,000 uga soo go'ay mayso waa khasaare 3 jibaaran wala dhihi karaa. dalaga wuxuu baabiyay yaayada basasha cagaarka waxa soo dhab wax yeelay. meelo badan waxaa sanadkan ka bilowday olole lagula dagaalamayo kaasoo loo adeegsaday buufinta ayaxa iyadoo la adeegsanayo diyaarado gaadiid iyo waliba kooxo loo tababaray oo dhabarka ku sita haama daaweysan. arrintaasoo ay ka saaciday dalka hay'ado caalami oo ay ka mid tahay FAO. koox ka tirsan VOA ayaa raacday mid ka mid ah diyaaradaha buufinaya ayaxa deegaanada Puntland. waxaa dareemaysaa in ayaxa uu guurguurayo meelo lagu soo sheegay saacad ka hor ayaa inta aan la gaarin uu ka tegaya. sidaas oo ay tahay meelo badan ayaa looga daba tegay lagana buufiyey balse isagoo raxan u socda kalena dambeeya ayuu u gudbay gobollo kale oo uu horay u maray iyo deegaano cusub. guud ahaan dalka waxaa adag in laga hortago ugxaanta uu reebo ayaxa waana sababaha keentay in waqti badan ay qaadato maadaama raxan kasta ay ka tagto malaayiin kale oo dib u kacda xilli roobaadyada. nuux muuse birjeeb VOA Garowe.